iyadoo guud ahaan ba wadamada islaamka maanta si weyn looga ogeey labada ragcadood ee salaada ciidal arrafa ayaa waxa labada ragcadood ee salaada ciidal arrafa laga ogeey magaalada caasimadda gobolka sanaag ee ciirgaabo waxana shacabka magaalada ciirgaabo labada ragcadood ee salaada ciidal arrafa ku ogeey garoonka kubada cagta ee daal stadium kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka ka degmada ciirgaabo xildhibaan abdulkariim miicad oo ka tirsan golaha wakiilada somaliland culimaa uddin waxana dhamaantood bulshada islaamka ugu hambalyeeyeen munaasabada ciidda الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ولا ليال شكر النقاين وشكر النقاين عبادات كينين وشكر النقاين عبادة كستاد سمين يسو مت كستاد أفكا كثيرة هذا يفعل كستاد إله يقول وانا يسو وحنغنا يا شكر النقر بقعد شكر النقاين ولذلك النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم وحن أمنا حالات ديسع إن إلى هيدن بيدي سيم ورجل كيسي دم ببدا في لكن نبي موحو سبين شري صلى الله عليه وسلم سيدا عائشة ورين يسو نبي موحو ها همين كي وحكم ذا كي استاغا أو تكدا حتى تتفدر قدما إلا أيقو مديه سود الدلاعان أي نبي صلى الله عليه وسلم همين كي عباده وتابنان شري إلهي سبحانه وتعالى وحين مكبر يينا مركة كوات إنه ينقع أقبله صلاة عيدة أي نتكلم إن مركز وحوي يا عماشة كلا ودنبا وهرين وحن لا إنها عيد مبارك تقبل الله منا ومنكم بركين ببركة كلا ما نتنا وكلا إن نسبهم بليينه وشيء للسنية ومال وين لبك المذوب بان إن شاء الله تعالى جعل هنا نحصوصيه كلمة كواد وحوي ما أنت ومالين وين طبعاً كمال مود إلهي أبوري وقفل لبضن مال مها أي مالين تودن بيسيت أن ولا ليال لبدا عيد وحي كدن بيان لبا موسن عبادة أما لبوح اللي عبادة وين بي كدن بيان مالين تعيد الفطر وحو كدن بيان صون أي نصوص صوني maalinta ciidul adxaana wuxuu ka dambeeyaa saynu ognahay xajka ayuu ka dambeeyaa waxay markaa tahay labada ciid waxa weeye waa iclaan iyo ogeysiin ilaahay subxaanahu wa tacaala la iclaaminayo in loo shukri naqayo wax walba oo wanaagsan aad ilaalisaan waayo waxa loo baahan yahay mar walba in ixtiraamka la ixtiraamo nidaamka ka jira meesha lana la shaqeeyo dowladda oo aan laga hor imaanin waayo waa ogtihiinoo dowlad la'aantu waxay leedahay qof waliba wuu garanaya marka inagu reer sanaag baynu nahay isu sheegi mayno haddii ilaahay idhaahdo amnigu wuxuu yahay waa wada garanaynaa horena waa u soo marnay amni xumo marka ilaahay waxaan ka baryayna amnigeena inoo xoojiyo dadkuna inay gacmaha isqabsadaan una midoobaan horumarka gobolka iyo waxqabsiga haddii ilaahay idhaahdo waxaan salaamayaa ummaddan islaamka ah halkan maanta u soo baxay ciidkan barakaysan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan culimadii baa inoo dhammaysay ilaahay bay inoo baryeen innaga inoo sheegeen inaynu iscafino inaynu isdayno inaynu ilaahay barino inuu khayrna siiyo intaa ilaahayaa ka aqbalo oo ugu ducaynayaa ciiddan ciiddeeda in ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inuu inagu gaadhsiiyo innagoo isku duuban oo mid ah oo nabaddeenna ilaashannay ilaahay baynu ka baryaynaa marka koowaad waa mursal xigmaawi tv-ga caalamiga bulsho wararka magaalada ciirgaabo u soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka daha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka daha balaas masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121